بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيد ونكسن دقيستيالي دي لهان تيمبا وكوي طوانك بيش اكتوبر لبدا كن لبيه لباتنكا وضبدا وراركا فيد نمو ورباحينت الراديو دلجل وقوة وين دقيستيال وحا كمدا مدحوين حسن شيخ وعلومات وقوب باقين كقيب قاتان دقال هذا كسعود الدلكا تليع صب الله مقعابي قيب تبوليسك وقبل كبنادل تهريب يال صوماليا هو كل انتي بدا ودن كاسي غريقا روشكا او قنطالة هور لكو قراعي ودن كاسي يوكرين ايا مرايكن كاو عمباريي دقينتي وقودن بيسي روشكا اي او كاقيستي ودن كاسي يوكرين انتا سي دقيستي يالوحي اهايين قضو بدي واركا وقودور كرونا حاطرنا إساقي او فتسان madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaana ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagu la jiro kooxaha dawladda ka soo horjeeda warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Waabari madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo kala hadlayay in garab istaag ay u muujiyaan dawladda Soomaaliya isla markaana lagu hortago dhibaatooyinka uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday weeraradii ka dhacay hotelka Hayaad ee kan Beledweyne oo tilmaamay dhibaatooyin kala duwan shacabka Soomaaliyeed ay ka soo gaareen isagoona tilmaamay in Al-Shabaab inta badan ay ku gabadaan diinta Islaamka inuu maanta waxaa ka rabaa dowladdeena u helisay maxaa u weynaysiin wax dulmi oo sameynaysa u weheliye idmada aniga mowqifta aad iga maqashaan waa aaminsanahay من الدين شقق كل إنا نعينا من سرة بقى الكود يسلا ولا بقى ميانا أنا أنا أدوى من سنة شرع عدد الإسلام كأنا ملك وافق صلى عن تدو أمد شرع درك وقعتا ليجوا شرع درك وضاديا عند ما نلو أعطى الحياة كده قي يحب المينا كده قي مال أي كسع نحيس أي دين تكو أقشها مو أجن أنا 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 قد ضدك وايد سنة لكن أنا عليك بعض أنا دفتك سيد ليش أجين لأن دفتك أجين منبع سورس لي دينت إن إن عليك تين وأدين هي لقصون هي لما هي لقصون هي لما ده قال كعقيدة ده هاي وشيء جاي واي دولة وهي لما يسان حس الشق وهي لما يسان ومدى لبعتن كان مدير الصومالي ده إن عز يا كرامة الدنيا كل كده كل غرالان آخر نوم والبس وحو تعبدوا ولا تجي جاي لكن الدنيا أنت جوان ومرع عن صومالي أي وطن وعلن كاس دولة الصومالية نلليها يا رمانا الدين كركيدا هو نغير يرى شرف إكرام كنور أنا شرف إكرام كنور أنا دتك الصومالية وين مرك وحنا سكوا هاي السنة نمك جورجي سكوا ما هاي السنة أنا جورجو سكوا ما هاي السنة نباتن كم مليون أو صومالي ده أيام سكوا هاي السنة بقول كم بقول مسلمين تا مسلمين تا مساجد كسبح ولا كلايس وايا وحنا سكوا هاي السنة markaas markaa annaga banaankan isugu soo baxnay inaan umada ka ishaanan u baahanahay annaga banaanka isugu istaagtiina raa oo shir la qabto la yiraahdo nimankan umada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan wixii magacii kala doonaan hala baxaan laakiin diin ma aha in rasha waqtiga idin waa la joogaa waana ka hadashay ma ogaa idan mana jecla oo hadda hadii ay ayaga taladu tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalayn ما أنت من نورالهين هذه اللي سورسنا هاي شاب بشير هذه ما أنت أي فرصة أي الكرام أما أي هلان إني قرت بقولنا هنا أبنا وأسكت دايان وأنا أسكت دي دوانا وأنا ويدون لكن محاكا أصلا ولو كنتم في بروج مشيدة يعني تاسك أصلا ما الكستوت كلها بطئي هذا عمشت إيو هذا تقولي أسكت صحرت إيو وأهم ما أنت هذه يا تيسام دات كنا إني دي إني دي ردان وحور هذا كنا كان وشك ترى قفل ما نشوف ده منا بأساسين هالراعي هالدين داتك
taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qarowle oo 30kii bishii September lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay hay'adaha amniga dalka isagoo Umar ka soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo xilal kale. Sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi ayaa hadda ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda NISA qaybteeda deegaanada Galmudug. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah oo u badan dumar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xeebta dalka Greega kadib markii ay qalibantay doontii ay la socdeen. Dadka dhintay ayaa u badan gabdho da'dooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 20 ilaa 34 sano jir. Midadka la helay ayaa waxaa sidoo kale ku jira wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu qiyaasay 15 jir iyo nin oday ah. Doonta qalibantay ayaa waxaa la socday muhaajiriin isugu jira Soomaaliya ajaanib kale. Waxay ka soo baxday waddanka Turkiga, gaar ahaan gobolka Izmir, waxaana ay ku sii jeeday Greega. Jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi Greega ayaa sidoo kale xaqiijiyay in uu shilkaasi dhacay Khamiistii, isla markaana ay la soo xidhiireen ehelada dadkii ku dhintay shilkaasi. Waxay intaasi ku dareen in maydadka lagu hayo jasiirad ku taala Greega, isla markaana uu maamulka halkaasi ka jira amray in la helo eheladooda inta aan la aasin ka hor. Tirada dadka ka badbaaday shilka ayaa lagu qiyaasay 15 ilaa 6 qof, kuwaas oo lagu hayo xero jasiiradda ku taala. Ruushka ayaa gantaalo horla ku garaacay dalkaasi Ukraine, waxaana uu la beegsaday deegaanada dhacag magaalada galbeedka ku taala ee Lviv iyo sidoo kale magaalada koonfurta bari ee Zaporozhka. Duqa magaalada Lviv Andriy Sadovy ayaa sheegay in 4 ka mid ah xarumaha korontada oo ku yaala gobolka ay burburiyeen gantaaladaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inta badan magaalada in ay koronto la'aan tahay, biyihiina ay go'een. Isniintii shalay ayaa ahayd markii Ruushka uu duqeymo dhowr ah ku garaacay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Magaalada Zaporozhka ayaa ilaa hadda waxaa ku dhacay 14 gantaal oo aad u waaweyn. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada ridada dheer lala eegtay goobo ay bartilmaameedsanayeen. Halka aad warka kala socotaan dhageystayaal, waa warbaahinta Radio Daljir. Idaacadda Daljir ka dhageyso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaa si weyn loo cambaareeyay Ruushka kadib markii duqeymo dhowr ah uu ka geystay magaalooyin ku yaala waddankaasi Ukraine. Meelaha Ruushka uu duqeeyay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Kiev. Mareykanka ayaa sheegay in weerarada arxandarada sida uu hadalka u dhigay ee lala beegsaday goobo aan saldhig military ahayn oo ay ku jiraan jaamacado iyo garoomo ay caruurtu ku ciyaari jireen. Waxaana uu ballan qaaday gargaar military oo dheeri ah inuu gaarsiinayo waddankaasi Ukraine. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay inuu si weyn uga naxay duqeymaha Ruushka uu ka geystay Ukraine. Vladimir Putin waxa uu sheegay in weerarada ay ahaayeen kuwa argoosi ah kadib qaraxii Sabtidii lala eegtay buundada isku xirta Crimea iyo Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay in 83 gantaalo ah lagu garaacay halkaas, inkastoo ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 34 gantaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine aan la handadi karin balse ay ka go'an tahay xoojinta midnimada. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray dhageystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Radio Daljir, fiidnimada waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, anigoo madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmayno haddii ilaha idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.